dhagayaruhu waa geed aad u udgoon badan oo ka baxa jasiiradda lagu magacaabo Malaku ee dalka Indonesia. Sidoo kale meelaha kale uu ka baxo waxaa ka mid ah jasiiradaha isbahays oo u dhow Shiinaha ee loo yaqaano Shinjiruhu. Geedkan dhagayaraha waxa uu ku faafay qaaradda Yurub iyo Aasiya oo dhan inta loo guda jiray qarnigii dhexe. Waagii dambe waxa uu qayb muhiima ka noqday cuntada maxalliga ah. Maanta dhagayaruhu waxa uu sidoo kale noqday dhir aad u udgoon badan oo muhiim ay tahay loogana maarmin in lagu darsado cuntooyinka la duldhigo saxamo badan oo gaar ah maalin walba. Waa ubaxyada engegan ee geedka dhagayaraha, waxaana caadi ahaan loo isticmaalaa xawaash ahaan, dhadhanka, ama udgoonka cuntada si loo hagaajiyo. Waa geed dunida si weyn looga isticmaalo dhagayaruhu. Soomaaliya caan ayuu ka yahay dhagayaruhu, waxaana badanaa lagu darsadaa shaaxa iyo cuntooyinka qaar ee kale, gaar ahaan marka wax la dallacayo. Sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo dhagayaraha waxaa ka mid ah daawada cadayga lagu cadaysto ee loo yaqaano goolkeedka, oo aad aragto noocyo badan oo ah daawadaas oo laga sameeyey dhagayaraha. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa saabuun ahaan ama waxyaabaha kale ee laisku qurxiyo. Wuxuu dhadhan kala duwan u yeelaa dhagayaruhu noocyo badan oo cuntooyinka ah. Dhagayaraha waxaa la heli karaa sanadka oo dhan, iyadoo ay ugu wacan tahay xilliyada goosashada dalalka kala duwan ee caalamka. Geedkan waa mid ka mid ah dhirta loo isticmaalo in lagu carabsado cuntooyinka. Dad badan ayaa sidoo kale u isticmaala si joogto ah inay ugu darsadaan shaaxa ay maalin walba cabayaan. Waxaa laga yaabaa kuwaas inaad ka mid tahay oo aysan kuugu baxaynin koob shaaxa oo aan lagu soo dhex dirin dhagayare ama aan lagu soo karin. Haddaba, daawada khubarada caafimaadku waxay sheegayaan in dhagayaraha laga helo faa'iidooyin badan oo caafimaad, kuwaas oo dhammaantood u wanaagsan caafimaad qabka bini'aadamka. Dhagayaraha ayaa bixinaya faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan oo cajiiba. Dhagayaruhu waa il weyn oo laga helo beta carotene, oo ah maadda kaa caawinaysa inay ku siiso midabkiisa bunniga ah. Qoyska carotene ee midabada ayaa ah waxyaabo jirka sunta ka saara, wuxuuna bixiyaa fitamiino muhiim ah. Midabka carotene waxa ay isku rogi karaan fitamiin A oo ah nafaqo muhiim u ah ilaalinta indhahaaga caafimaadkooda. Qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee caanka uu ku yahay dhagayaraha waxaa ka mid ah wuxuu yareeyaa bararka jirka. Dhagayaraha ayaa leh awood ballaaran oo ku xiran sifooyinka xallinta bararka dhanka jirka ku yimaada. Sidoo kale, dhagayaraha ayaa leh saliidda loo yaqaano eugenol oo ah tan ugu muhiimsan. Sida lagu muujiyey baaritaano la sameeyey, saliidda dhagayaraha waxa ay yareynaysaa jawaab celinta bararka ee jirka, sidoo kalena waxay hoos u dhigtaa khatarta cudurrada sida kala goysi xanuunka, iyadoo caawinaysa maaraynta calaamadaha kala duwan ee xaaladda la xiriira. Saliidda dhagayaraha sidoo kale waxay u leedahay awood xooggan oo ay jirka kaga saarayso waxyaabaha sunta ah ee jirka waxyeeli kara. Isku dhisyadan waxay caawinayaan jirkaaga inuu la dagaalamo waxyaabaha halista ku ah, kuwaas oo waxyeelo weyn u geysan kara unugyadaada jirka islamarkaana keeni kara cudurro. Sidoo kale, maadooyinka ku jira dhagayaraha ayay khubaradu rumaysan yihiin inay kaa caawin karaan yareynta khataraha inay kugu dhacaan cudurrada wadnaha, sukarowga, iyo kansarada qaarkood. Dhagayaruhu wuxuu sidoo kale kaa caawinayaa in calooshaada ay iska ilaaliso boogaha. Inta badan boogaha waxaa sababa khafiifitaanka ku yimaada lakabyada xuubabka caloosha ilaa dahaarka caloosha. Daraasadaha qaarkood ee hordhaca ayaa waxay muujinayaan in xinjiruhu ay u adkeysan karaan dahaarka caloosha. Faa'iidooyinka dhagayaraha kale ee laga helo waxaa ka mid ah inuu gacan ka geysanayo in boogaha jirka ku jira ay bogsadaan. Sidoo kale, wuxuu u wanaagsan yahay shaqada beerka, wuxuuna gacan ka geystaa in la wanaajiyo shaqooyinka beerka. Faa'iidooyinka dhagayaraha laga helo aad ayay u badan yihiin. Wuxuu kor u qaadaa shaqada beerka ee wanaagsan. Tijaabooyinka qaar ayaa muujinaya in saliidda laga helo dhagayaraha ay markaasi tahay mid caawin karta yareynta calaamadaha caabuqa ee beerka iyo cudurrada beerka ee dufanka leh. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu hagaajiyo shaqada guud ahaan ee beerka. Faa'iidooyinka kale ee mucjisada ah ee laga helo dhagayaraha waxaa ka mid ah nafaqada. Dhagayaruhu wuxuu bixinayaa qadar aad u badan oo ah macdanta manganese. Manganese waxay kaa caawinaysaa jirkaagana awood u siinaysaa inuu maareeyo enzymeska ama dheecaanada caawiya hagaajinta lafahaaga, sidoo kalena ka qayb qaata soo saarista hormoonnada. Waxay sidoo kale u dhaqmi kartaa sida inay tahay maaddo muhiima oo qayb ka qaadanaysa ka hortagga sumowga jirka, islamarkaana jirkaaga ka ilaalinaysa waxyaabaha halista ku ah. Dhagayaruhu sidoo kale waa isha ugu fiican ee laga helo fitamiinada K, potassium, beta carotene, eugenol,
iyo nafaqooyin kale aad u badan. Hal qaaddo oo aad ka isticmaashay dhageyraha ayaa ka kooban 6 kalooris. Borotiin ahaanna waxaa ku jira 1 garaam. Dufan ahaanna dhageyraha waxaa ku jira in ka yar 1 garaam. Carbon hydratesna waxaa laga helayaa 1 garaam. Fiber waa jilif ama qolof, waxa uu leeyahay 1 garaam. Sokorta ku jirta dhageyraha ayaa lagu sheegaa inay tahay 1 garaam iyaduna. Dhageyruhu wuxuu awood u leeyahay labadaba dhadhan iyo saameyn aad u wanaagsan. Waxaa jira haddaba dhowr shay oo ay tahay in maskaxda lagu hayo marka lagu darsanayo cuntada dhageyraha. Mararka qaarkood waxay la falgeli karaan caafimaadka qofka. Haddii aad qaadanayso daawada dhiigkarka ama daawooyin kale oo aad isticmaalayso saliidda khudaarta ama wixii la mid ah sida shaaxa oo kale, waxaa muhiim ah inaad dhakhtarka la tashato. Si kastaba, dhageyruhu waxaa la leeyahay waa ammaan in la isticmaalo, gaar ahaan in aad ka qaadato xaddi aad u yar oo dhowr xabo ah. Dhageyraha ayaa sidoo kale saameyn kara heerka kolesteroolka dhiiggaaga. Dadka qaba sukarowga ayaa saliidda dhageyruhu waxay hoos u dhigi kartaa tirooyinka gulukoosta ee dhiigga ku jirta ilaa heer badbaado ah. Si kastaba ha noqotee, xaddiga xad-dhaafka ah ee laga qaato geedkan waxay keeni kartaa hypoxalemia, halkaas oo beerka sokorta dhiiggu ay aad u hooseyso. Saliidda muhiimka ah ee dhageyraha waxaa ku jira qiyaas aad u sarreysa. Isticmaalka saliidda khudradda ee saafiga waxay noqon kartaa sun, waxayna horseedi kartaa calaamado ay ka mid yihiin dabaqsanaan ama xitaa inaad miir beeshid. Si kastaba, mar walba waxaa muhiim ah inaad dhakhtarka la tashato. Sidaas oo ay tahay, dad badani waxay aaminsan yihiin in geedkani mucjisadaha ee dhageyruhu uu yahay nasteexo, caafimaadkana wax kordhinaya uu yahay. Faa'iidooyinka kale ee laga helo dhageyraha waxaa ka mid ah: wuxuu adkeeyaa xasuusta, sidoo kalena wuxuu dadka ka ilaaliyaa qalbi jabka iyo niyad jabka. Sidoo kale wuxuu dadka ka ilaaliyaa qalbi jabka. Laabtaadu waxay noqonaysaa mid nadiif ah, wuxuu yareynayaa xakameeyaana qufaca faraha badan, xaakada iyo wixii la mid ah. Wuxuu u roon yahay kala goysa xanuunka, wuxuuna u wanaagsan yahay dhaqdhaqaaqa jirka iyo xibnaha kala goysada. Wuxuu sidoo kale calooshaada ka nadiifinayaa jeermiska iyo bakteeriyada kala duwan ee ilmaragtada ah. Afkaaga wuxuu noqon doonaa mid nadiif ah, islamarkaana yeelan doona ur aad u fiican. Dadka sida joogtada u isticmaala dhageyraha ayaa la aaminsan yahay in afkooda uu yahay mid aad u caraf badan, islamarkaana aysan dadku dhibsan. Wax dhib ah uma yeelo beerka, sidoo kale wuxuu beerkaaga ka ilaaliyaa bararka, iyadoo sidoo kalena uu wanaagsan yahay kelyahaaga. Khubaradu waxay aaminsan yihiin isticmaalka dhageyruhu inay hoos u dhigi karto cudurro badan oo kelyaha ku dhaca. Wuxuu sidoo kale daaweeyaa cunaha iyo qumanka. Dad badan oo ka cabanaya quman xanuun iyo cuno xanuun ayaa la sheegaa inuu waxtar weyn u leeyahay dhageyraha. Dhageyraha faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah: wuxuu yareeyaa hoosna u dhigaa sokorta dhiigga ku jirta iyo cadaadiska sare. Si kastaba, waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka sida joogtada u isticmaala dhageyraha. Isticmaalka dhageyruhuna waa dhaqan ama dabeecad dad badani ay si maalinlaha u sameeyaan. Waxaa jira dad badan oo shaaxa maalinta aan ka helaynin haddii uusan lahayn dhageyre ama geedo. Si kastaba, ma yahay dookhaaga dhageyruhu. Haddii aad jeceshahay inaad ka isticmaasho qadar badan ama qiyaas badan dhageyraha, daawadu xasuusnaa mar walba inaad la tashato dhakhtar, awloodayn caafimaad ama bixiyaasha daryeelka caafimaadka ee deegaankaaga.